sida aad la socoteen ama aynu saaka shirkeenii ku arkaynay mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee muddada socday ee waqti badan soo qaatay hawshiisa muddo aynu kasoo shaqaynay maalma meel buu soo maray alxamdulilah maanta wuxuu taagnaa bar lagu talo waynaga watil arftaaskare ee un habitat arftaaskareysa ama xayisiisay labadii qandaraasi ugu waaweynaa oo ahaa beebka soo iibintiisii iyo qodistiisii xirxirkiisii iibkiisuna waa gaar qodista iyo xirxirkuna waa gaar markaasaaka waxaa halkan lagu soo casoomay shirkadihii codsaday ama kasoo qayb galay yidhi mashruucaas aanu xiiseenna inaanu ka qayb galo embaniyadaas afartanka ku dhowdhow ee maanta Hargeysa yimi ee ilaa laba cisho joogay waxaa wejigooda ka muuqatay saaka markii aanu u furay dad ku qanacsan inay shaqo wanaagsan ka qabtaan haddii ay ku guulaystaan Soomaaliland waxaan odhan karaa ictiraafkii aynu sugaynay ee muddada sugaynay inuu maanta kanu furihii u horreeyay yahay maadaama afartan waddan oo waddamadii waaweynaa ku jiraan kambaniyo ka socdaa ay Hargeysa laba cisho joogeen oo dhex marayeen oo ay arkayeen nabadda iyo xasiloonida ka jirta